xildhibaan cabdirasaaq khaliif axmed oo ka mid ah golaha cusub ee wakiilada somaliland ana murashaxa tartanka ugu jira guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa sheegay in xubnaha golaha deegaanka ee cusub ee laascaanood ay u dhabar adeegeen falal xun iyo gaboodfallo ay kala kulmeen xukuumadda somaliland taasi oo lagu doonayay in lagu kala jibiyo xildhibaan cabdirasaaq khaliif axmed waxa uu sheegay in xukuumadda somaliland ay isku dayday in ay xagaldaaciso golaha islamarka kaasina ciidamo xooggan oo milatari ay dul dhigtay xarunta dowladda hoose balse dadaal kasta oo ay samaysay ayna waxba ka faa'idin taas beddelkeedana ay ka dhaxleen nac bulsho isku duubni dhanka xubnaha golaha deegaanka xildhibaanka warbaahinta kula hadlay hargeysa waxa uu sidoo kale hambalyo u diray xubnaha golaha deegaanka ee laascaanood gaar ahaan maayirka iyo ku-xigeenka isagoo kula dardaarmay in ay ka dhabeeyaan filashada ay shacabku ka qabaan waxaan rajaynayaa labada nin oo laba nin oo aan aqaano ah karti aqoon dadnimo hufnaan iyo akhlaaqintaba aan ku aqaano ah waxaan ilaahay ka rajaynayaa inay noqdaan kuwa wax weyn ku soo kordhiya magaalada laascaanood kuwa buuxiya filashada iyo waxa ay ka sugayaan dadweynihii reer laascaanood ee muddada dheer usoo dhabar adeegay markii horena inay soo saaraan xubinimada baarlamaanka kusoo saaraan muddana ka dhowr sugayay runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada laascaanood oo u dhabar adeegay falalkii foosha xumaa iyo gaboodfalladii ay xukuumadda hadda jirtaa ku samaysay oo ay isku dayday marar badan inay xagaldaaciso doonistii dadka oo ay ugu dambeysay shalayto oo ay ciidamo ka socda militariga oo aada mooddo gobolka inay xaalad gaara ku dhaqayso xukuumaddani ay qabsadeen xaruntii dowladda hoose oo ay baajiyeen kulankii shalayto waxba ugama soo karin allana waxba ugama tarin waxay kororsadeen hawl waxay kororsadeen nac waxay kororsadeen in dadku ay muujiyaan sumuud iyo inay u adkaystaan cadaadisyada lagu haya bay kororsadeen aada baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanadii muddadaas cadaadiska weyn saaraa ee dadaalay ee adkaystay hadalkan xildhibaan cabdirasaaq khaliif ayaa ku soo aadaya xilli maanta golaha deegaanka ee cusub ee laascaanood ay doorteen maayirka iyo ku-xigeenka ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee ucid iyo wadani tanina waxay ka dhigaysaa xisbiyadu mucaaradku inay mid ku qaateen maayirnimada degmooyinka laascaanood ceergaabo burco hargeysa iyo boorama iid maxamuud xasan horyaal t v hargeysa